habeen wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin waqtigu wuu isgurayaa iyadoo digniin culus laga soo jeedinayo shirka isbeddelka cimilada ee qaramada midoobay dalka poland oo marti gelinaya shirka wuxuu dhaqaalihiisa si weyn ugu tiirsan yahay dhuxusha warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah haweenay ka caawinaysa dumarka reer nigeria xadgudubyada galmo ee loo geysto in ay u isticmaalaan dhinaca tiknolojiyadda si wax looga qabto dhibaatadaasi kadib markii ay bateen shilalka baabuurta waddada isku xirta hargeysa iyo kalabayn waxaa la go'aansaday in dib loo dhiso jidkaasi horyaalka ingiriiskana goolkii liverpool ee daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhaliyey iyo gabar kubadda cagta dheesha afrika ayaanu idinkugu haynaa faaqidaadda cayaaraha kala soco bb c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa dalka poland waxaa ka socda shirka qaramada midoobay ee looga arrinsanayo isbeddelka cimilada adduunka ujeeddada shirkan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay sidii lagu dardargelin lahaa qodobadii ka soo baxay heshiiskii baariiskaasi oo dalalka oo dhan ay ugu baaqayeen in ay wax ka qabtaan hannaanka isku mid ahna markaasi ay uga warramaan uumiga wasaqeeya hawada heshiiskii 2015 waxaa sidoo kale lagu dejiyey ujeeddooyinka xakamaynta heerka waa heerkulka caalamka oo markaasi kor usii kacaya 1.5 darajo marka la eego ilaa 40 madaxweyne ayaa shirka ka qaybgalaya waxaana wariyaha b b c da arrimaha deegaanka matt mcgrath uu ka sharaxayaa shirka qodobada guddiyada halkan ku shirsan ayaa iyagu waxay u fadhiyaan halkan in ay dhammaystiraan waxa loogu yeedhay baris rule book oo ah xeerar qeexaya amaba qaabaynaya heshiiskii cimilada ee lagu gaadhay 3 sannadood ka hor magaalada baris ee caasimadda faransiiska laakiinse heshiiskaasi ma dhaqan gelayo ilaa laga gaadhay 2020-ka dalalka qaar ayaa haddaba iyagu 5-tii sannaba soo saara warbixin ku saabsan xagga cimilada qaarna waxay soo saaraan 10-kii sannadoodba waxaanad arkaysaa in waddamada qaarba ay leeyihiin ama wakhtiyo qaara oo ay waxyaaba qaar qabtaan taasina waxaa keentay inay taasi keento dhakafaar ku dhacay bal sida laysugu keenayo waddamadaasi iyo habka loo doonayo shaqada loo qabto si looga guul gaadho in heshiiska baris uu noqdo mid si fiican oo aan lahayn turxaan loo fuliyo inta aan la gaadhin 2020-ka waa hagaag haddaba mid ka mid ah ilaha ugu ballaaran ee isbeddelka cimilada ama waxyaabaha wasakheeya waa dhuxusha laga sameeyo geedaha dalka poland oo ah dalka iminka marti gelinaya shirka waxa uu soo saaraa dhuxusha ugu badan qaaradda yurub maxamed cabdi xaraare ayaa faahfaahinaya waa buuro ka samaysmay dhuxul dhowaan uun dhulka hoostiisa laga soo qoday waa meel ka mid a meelaha tirada badan ee halkan koonfurta poland oo ay iminka ka socdaan wadahadallo ku saabsan waxa laga yeelaya isbeddelka cimilada adduunka waxaannu booqannay mid ka mid a xarumaha dhuxusha laga qodo oo ugu yaraan 1 kiiloomitir dhulka hoostiisa ku taalla halkan waxaa ka socda shaqo fara badan dhuxushan waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo biro laakiin inta badan waa la shida si tamar looga abuuro si taxadar leh ayaannu ku dhex soconnay jidadka dhaadheer ee mugdiga ee xaruntan ku dhex yaalla waxaannu dhankan soo gaarnay fiilooyin iyo tubooyin isku maran iyo dhagax naga sarreeya oo liiqliiqanaya sidaa u hay dhawaqaasi waa dhagax si xooggan u soo dhacay ma aha mid iska soo dhacay haddana xasil kuma iman shaqaaluhu waxay noo sheegeen inaan waxba ka walwalin waa dhagax kale ayay yidhaahdeen waa barta dhuxusha sida tooska ah looga qodo inkastoo biyo badan lagu rusheeyey haddana waxaa hareeyey bood waa goob madow oo ay halis tahay in laga shaqeeyo maadaama dhuxushu hawada wasakhayso dalal badan waxa ay ka guureen isticmaalkeeda laakiin dalka poland kumanaan qof ayaa ka shaqaysta qodista dhuxusha waa mid ka mid a tiirarka dhaqaalaha dalkan iyadoo cilmi baarayaasha cimiladu ay ku talinayaan in dunidu ka gurto isticmaalka dhuxusha halkan waxa ay u eg tahay inay sii jiri doonto 10 sano oo kale dhuxulqodayaashu waxa ay walaac ka qabaan shirka qaramada midoobay oo looga arrinsanaya in mustaqbalka laga maarmo dhuxusha dhuxushu waa muhiim dad fara badan iyo qoysaskooda ayaa nolol ka hela haddii la xidho
محلياشا وحكيمن دونت عواقب حما دعلس شقلانا يدعك كرتا تد بدن أي ولبا شركة ذو شقية يجون الحوش كأن حسده. دوش سري واحد جوجا دادو اللي هو النظيف أو قبارك تتا كدوان وسولر كغرحة لا جدليه إنك استوى يوجهين إن هل كان لوجا ترى بدني هاي. Burning coal, burning fossil fuels, using fossil fuels. إن دحشة لشيء تصير له هلا تمر وحي كيني ساقع يقومي فربضن تاس وديجان كي هو ذا دبات وين كوا. And it hurts our climate, it hurts our planet. قبل كان هودي سوحة أي كميت هاي تنوجو وسخذ بدن قارد يوروب ووحيابها أي مسكح ذا كهيان وفود ذا كقيب جليس الشركة عمل لذا الدنيا أي من كسعداء. بالمركنا أي نوعنا قد بدك لا كشرة وركعة هو دولة قدر أي وحاي شكتين أي كبح أي صحو من ماذا أور شدالك أور كشدالك صوصار أوبك سيأكل دي سوغاسك الدبيعية أي صوصارتو. waxa khilaaf uu kala dhaxay qadar dalka dariska la ah ee Saudi Arabia oo ah dalka shidaalka ugu badan soo saara dunida qadar waxay hore u ahayd dalka gaaska ugu badan ee dabiiciga dhoofiya laakiin waxa imika ay soo saartaa 600,000 oo barmiil oo shidaal maalintii diyaarad qaramada midoobe ay leedahay oo siday ugu yaraan 10 qof oo dhaawac ah oo ka tirsan mucaaradka xuutiinta ayaa waxa ay ku sii socdaan Cumaan halkaasii oo lagu daweyn doono dadka saaran diyaaradda waxa ku jira saddex dhaqtar oo reer Yemen ah iyo mid qaramada midoobay ka socda hawlgalkan ayaa waxa ogolaaday xulafada Saudiga uu horkacay ka hor wada hadalka nabadda ee la qorsheynayo inuu ka dhaco Sweden xulafada uu hoggaaminayo Mareykanka ayaa sheegay in ay dileen hoggaamiyaha kooxda la baxday dawladda Islaamiga kaas oo ku lug lahaa dilkii dad la afduubay oo ku jiray qof Mareykan oo ka tirsan shaqalaha samafalka Peter Kasig xulafadu waxay sheegeen in Abu Al-Umrayn lagu dilay weerar xagga cirka oo lagu qaaday gobolka saxaraha ee bariga waddanka Suuriya waxa la aaminsan yahay inuu ka dhacay koonfurta magaalada Al-Sukhana inka badan 3,000 oo kiis oo kufsi iyo gabad falays ugu jira ayaa sanadkan gudhiisa waxa laga soo gudbiyay inay ka dhacaan gobolka Lagos ee waddanka Nigeria si kastoo ay tahay gabar ayaa isku dayaysa bal in ay wax ka qabato dhibaatadan iyadoo isticmaalaysa tiknoolajiyada waxay daah furaysaa app lagu magacaabo No More oo macnaheedu yahay waay dhamaatay kaas oo ugu talagashay in dibanayaashu ay isticmaalaan Yasmin Ahmed ayaa faahfaahinaysa dhammaan jaamacadaha Nigeria gabdhaha la farxumeeyo way ku adag tahay inay sheegaan gabood falada loo geysto maadaama ay dhibaatooyin noocan ah soo aragtay ardaynimadeedii waxay aragtay muhiimadda ay leedahay in haweenka ay soo bandhigaan dhibaatooyinka loo geysta. Arati waa asaasaha abkan waxay haweenka u sahlaysaa inay soo sheegaan kufsiga iyo gabood falada kale ee haweenka loo geysta. Dhibanayaashu waxay isticmaali karaan abkan si ay si degdeg ah ay u wariyaan weerarada loo geysta. Waxay ka caawin doontaa in la soo qabto dambiilayaasha. Why are people not reporting? Because of the total lack of. Maxaysan dadka u soo dacwoon? Waa caawimaad la'aanta. In laga dacwoodo xad gudbiyada jinsi ayaa dhibaato kale oo hor leh ah. Waxaan isweydiiyey sideen ugu abuuri karaa xarun ama meel ay dhibanayaashu ku dhigi karaan. Sideen ayaa igu dhacday. Marka, abkan ayaan sameeyay. Okay. I'm going to create an app. Hadda dhibanayaasha magaalada Lagos waxay tagaan xarumaha kufsiga sida xaruntan Mirabel si ay dacwada ugu furaan. I think Nigeria has actually progressed in protecting survivors. We have moved from waxaan filayaa in Nigeria horumar ka gaartay ilaalinta haweenka. Waxaan ka soo gudubnay inaan laga hadal gobolada qaar waxay qaadeen tallaabooyin sidii ay adeeg ku siin lahaayeen kuwa badbaaday. Markii hore sida dhaqamo badan kufsiga lagama hadli jirin. It was not talked about. It was not in the public domain at all. Si kastaba ha ahaatee dadka soo maray waddadan waxay sheegayaan hawl dheeri ah loo baahan yahay si arrimahan wax loogu qabto. Alwa waxay agaasimo guud ka tahay hay'ad samafala. Waxaa la kufsaday sanadkii 2011-kii. Booliiska uma aanay sheegin. I went to the police station and they had told me, oh. Waxaan aaday saldhigga booliiska. Waxayna yiraahdeen hubin ayaan doonaynaa haddii xad gudub uu dhacay waxaana idhi dhaqaatiir ma tihiin sidee adii hubinaysaan arati waxay rajaynaysaa inay la shaqeyso booliiska si loo wanaajiyo habka wargelinta kufsiga dalka Nigeria ujeedadeedu waa inay dhibanayaasha ogaadaan
halka ugu dhow ee laga heli karo talo sharci, isbitaal iyo saldhig booliis oo leh saraakiil tababaran. Most times the police is the first port of call when inta badan booliiska ayaa ah cidda ugu horeysa ee la soo waco marka dad lagu xadgudbo. Marka ay halkaa joogto, waxaa jira arrimo xagga dhaqanka ah oo ah in lagu ceebeeyo oo lagu xukmiyo isla markaana la aaminsiiyo in ay iyagu qaladka leeyihiin. Abkan waxaa si rasmi ah loo daahfuri doonaa 2019 bisha caalamiga ee haweenka. Aretti waxay rajaynaysaa in fikirkeeda ay ku faafto dalalka kale ee qaaradda Afrika. Marwal, waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook oo fariimaha aad noo soo dirtaan noogu reebi kartaan, dibna aad uga daawan kartaan barnaamijkayaga Caawa iyo Caalamka. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa barahayaga bulshada ee BBC Somali Twitter iyo Instagram oo aad ka helayso wararkii ugu dambeeyay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka ee telefishinka BBC. Waxaa noo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan khadka dhexe ayay kubadda cagta ka dheesha, waxaana sidoo kale ay caawinaysaa gabdhaha kale ee waddankeeda u dheela kubadda cagta si wiilasha ay uga xirfad fiicnaadaan. Qaybta dambe ayaad ku maqli doontaan iyo weliba barnaamijka cayaaraha oo uu nala falanqayn doono Maxamed Axmed Deysane. Wax yar kadibna waanu isku soo noqon doonaa daawadayaal. weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka ee telefishinka BBC. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waqtigu waa isgurayaa iyadoo digniin culus laga soo jeedinayo isbeddelka cimilada ee qaramada midoobay shirka ay leedahay ayaa dalka Poland oo marti gelinaya waxa la sheegayaa in dhaqaalihiisu si weyn ugu tiirsan yahay dhuxusha. Haweenay ka caawinaysaa dumarka reer Nigeria xadgudubyada galmo ee loo geysto inay u isticmaalaan dhinaca tiknoolojiyadda si wax looga qabto dhibaatada. waxaa maanta la bilaabay dhismaha waddada isku xirta magaalada Hargeysa ilaa iyo Kalabeer, jidkan oo dhererkiisu yahay 60 kilometer waxaa la dhisay sanadkii 1980-kii. Intii ka dambeysana waxaa soo gaaray jidkaasi burbur aad u xoogan. Waa mid ka mid ah jidadka ay shilalka ugu badani ay ka dhacaan deegaankaasi. Sadiiq Maxamed Burmood ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa. Waxaan ku suganayaa haatan jidka kumeelgaarka ah ee la bannaynayo oo la sii isticmaali doono gaadiidku isticmaali doonaan muddada la samaynayo waddadii laamid ahayd ee horay u isticmaali jireen. Taas weeye waa laamidii la isticmaalayay ee haatan dib u dhiska lagu samaynayo. Shilal badan ayaa ka dhici jiray sanadkan oo keliya. Ta booliisku waxay sheegeen in 3400 oo shir Soomaali laan ay ka dhaceen, 116 qofna ay ku dhinteen. Waddadan ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee warbixinta ciidanka booliisku ay sheegtay. Haatan waxaa la ku suganahay goobta oo ila jooga maareeyaha wakaaladda wadooyinka balmaaray waxaad ii sheegtaa hawsha sida ay u soconayso samaynta waddada. Bismillah allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waddada waxa weeye waa waddo sidaad ogtahay waxay u dhaxaysaa waa Hargeysa Kalabeer mashruucani, waxaana la saarayaa roog bidmila. Hadda waxaanu taagannahay waddadii ku meel gaarka ahayd baanu yaanu ka sii shaqaynaynaa iyo inaanu banayno geedgooyin oo garbaha waddada laga shaqaynayo si jaans loogu helo oo si fiican loo dayactiro. Marka maareeyay kharash intee leeg baa ku baxaya yaase bixinaya? Kharashka ku baxaya waxa weeye waa 4 milyan ilaa iyo 100, badada waxa bixinaya ilaa 300 iyo maaratay 3 milyan iyo 600. Dowladda Jarmalka ayaa bixinaya soo GIC soo marisay iyo EU-da lacagta kale 110 weeye, waa 400 ilaa 700 waxa ku darasay dowladda Soomaaliland oo naga wakiilnahay hay'ad ahaan. Bal waxaad noo sheegtaa muhiimadda ay leedahay in waddadan la hagaajiyo? Sidaad ogtahay waddadani waa waddada qaybta ugu weyn ee qaybta ugu muhiimsan ee xiriirisa maataqaana magaalada madaxda ganacsiga Soomaaliland ilaa Berbera. Waa qaybta ka bilaabanta Hargeysa ilaa iyo Kalabeyn. Waxa kaloo xiriirisaa galbeedka, waxa isku xidha gobolka Awdal iyo Hargeysa. Waddadu waa waddo halbowla oo mataqaana dhibaatooyin badanna ay dadka ka soo gaadheen oo muhiim ah in la dayactiro. Maraanu hadda 2 bilood qiyaastay oo kaliya ilaa 12 shil ilaa 13 shil baa ka dhacay. dhowaan ayuunba xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay waddadan in gaadiidka yaryar ee raaxada ah ee dadku ay kiraystaan aanay mari karin, iyagoo ku sababeeyey in shilal badan oo ka dhaca ay qayb ay ka yihiin. Sidiiq Maxamed Burmad, B
BBC Hargeysa. Bal markana hadii aynu eegno xagga ciyaaraha iyo faaqidaadda toddobaadkan, waxaanu ku hormaraynaa wiilasha qaaradda Afrika intooda badan waxa ay ku koraan iyagoo kubadda cagta ku ciyaara wadooyinka. Laakiin gabdhaha jecel kubadda inta badan uma sahlana in ay helaan fursadda wiilasha oo kale. Sidaa darteed, waxaanu la kulannay gabar dadaalkeeda uu muujiyey in gabdhuhu ay wiilasha kor u dhaafi karaan oo ay kaga fiican yihiin kubadda, taasi oo ay kaga caawinayso jiilka cusub ee gabdhaha jecel kubadda cagta ee dalka Kenya sidii ay u guuleysan lahaayeen. Magacaygu waa Chariza Velia, naanaysteyduna waa Avish. Halkan waa garoonka Embotela Kamaliza. Waxaan kubadda cagta ku ciyaarayay ilaa 2003-dii. Waa halka ay yididiilooyinkayga ku dhasheen. Football to me, I can say. Kubadda cagta ani ahaan, walwalka ayay iga yareysaa, waana waxaan ku dago. Like therapy to me. My grandfather used to play football. Awoge ayaa kubadda cagta ciyaari jiray markii hidde-sideheeda ayay ku jirtaa. Ma jecleyn aniga jiljilaaca, waxaan rabay inaan adkaado. And I remember. Marka aan bilaabayay kubadda, xataa maanan haysan kobaha lagu ciyaaro. Inaan la ciyaaro wiilasha markii hore aad ayay u adkayd, waayo wiilashu way iska dhib badan yihiin. Laakiin waqti kadib waan iskala qabsaday, hadda waxaan ahay ciyaaryahan iyaga ka mid ah. My parents, they waalidkaygana maysan rabin inaan kubadda ciyaaro, waxbarashada inaan xoogga saaro ayay rabeen. Waxa aragtidooda bedelay markii aan awoodi kari wayna inaan dugsiga sare aan galo, kadibna aan helay qof iga bixiya lacagta iskuulka. Markaas kadib aad ayay ii taageeraan hadda. Waxaa jirtay mar aan ka qayb galay tartan ka dhacay gobolka Makadara. Waxaa ka qayb galayay dadka ka yar 14 sano. Waxaana ahaa gabadha keliya. Waan bakhayay, waan xishoonayay, laakiin tababarahayga ayaa igu dhiirigeliyay inaan ciyaaro. Waxaan dhaliyay goolashii ugu badnaa. Waa dhacda aad qaali iigu ah. My first match in Kenyan colors. Ciyaartaydii ugu horeysay markaan ka mid ahaa Kenyan colors waxaan la ciyaarnay koox Rwandiis ah. Ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoodaa inuu qarankiisa u ciyaaro, laakiin marka ay taasi rumowdo waxaa dareemaysaa farxad weyn. My dream is to go pro, but riyadeydu waa inaan meel sare ka gaaro ciyaarta, laakiin maaha mid fudud. Waxaan noqon doonaa siday u egtaa tababare. Bulshada ayaan wax ku kordhin doonaa. Aad ayaan u faraxsannahay maxaa yeelay carruurta ayay isfahmayaan. Waxay carruurta ku abuureysaa inay gaari karaan meesha ay Chariza gaartay. Waan qiiroodaa maxaa yeelay waan ogahay in nolosheyda ay dhiirigelinayso dadka kale oo doonaya inay aniga oo kale noqdaan. Inkastoo aan meel fog aanan gaarin, waan ogahay inay jiraan dad kale oo doonaya inay aniga oo kale noqdaan. Waa tahay weli faaqidaadda ciyaaraha ayaynu ku jirnaay. Waxaanu eegaynaa horyaalka Ingiriiska iyo ciyaarihii dhacay toddobaadkan. Maxamed Axmed Deysana ayaa ila jooga. Maxamed, haye. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Crystal Palace waxay 2-0 uga adkaatay Burnley, ayay uga adkaatay Leicester, waxay 2-0 uga adkaatay iyadana Watford, ayay 2-0 uga adkaatay Newcastle, waxaa gurigeeda uga adkaatay 3-0 Watford ayaa ka adkaatay. Ciyaaraha kaloo aad iyo aad xiisaha u lahay waxay ahayd kooxdii Chelsea oo Fulham ay London isla oo 2-0 ay ugu adkaadeen Arsenal iyo Tottenham oo London isla degan oo ciyaaray aad u fiican ahayd oo 4-2 u adkaatay, taas oo Aubameyang 2 gool uu dhaliyay oo 10 gool ku dhaliyay Premier League. Liverpool iyo Everton oo ayadana 1-0 ku kala tago ciyaar aad u xiiso badan. Haddaan ku hormarno midda ugu dambeysa, hadda soo hadal qaada ciyaarahaasi ugu xiisaha badnaa. Liverpool waxa la islahaa dhowr jeer ba fursado ka lumeen, laakiin gool saqiiqadii ugu dambeeyay dhaliyeen labada koox. Waxay u ekaayeen horta labada koox waa ognahay Liverpool isla degeen, waa laba koox muddo dheerna Everton garoonka Anfield kuma adkaanin oo inay kubadaysay rabtay. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, labada kooxna way dhici kartay inay gool iska dhaliyaan, laakiin sida aan ognahay Liverpool Liverpool shi hore maaha oo Salah iyo Mane iyo Firmino. Yani maxaad ugala jeedaa Liverpool shi hore maaha? Weerarkii badnaa ay ku socdeen kuma socdo, khaasatan kubadaha dhexda intay ka gooyaan ayaa nimanka weerarka hore laga gaarsiin jiray, ayagana Saalax hore ka dhalay. Saalax laftigiisa waxaa umalaysaa inuu dhinac ka dhiiri jiray, hadda uu nambarka 9-aad oo kale u batay lana bedelay. Laakiin nasiib wanaag isbedelkii ugu fiicnaa ayaa la sameeyaan dhihi karaa, taasoo ciyaarta taasoo la keenay Origi oo la keenay iyo Sturridge.
hasayashe kubadda ka dhalatay goolayaha qaranka ingiriiska Bedford ayaa qalad kale kubadu wuxuu sameey kare kor u iskaga bixi kare laakiin wuxuu islaayay koornay kugu naqaneen waati daqiiqadii ugu dambeeyay hatta macallinka Moosen Filin kulub markii goolka dhashay ma isfilay asigoo asoo urdaa garoonka soo galay waxa waxay naqatay lama filaanay naqatay ee Liverpool meeshaas gool ay ku gaarto ayari kala xiisaha lahaa ee dhacay todobaadkan waxa ahaayeen kuwii London ka dhacay Tottenham iyo Arsenal maxaa qabsadaas leedahay kooxda Spurs ayar aad iyo aad u xiiso badan waa la soconaa Tottenham inay Chelsea ka soo adkaatay awood u sheegatay laakiin Arsenal ayada way ogeyd afkoori ayagana ku qabteen waa tii rigoore heleen ay uma bayaanka uu ka dhaliyay kadib waa tii laba gool laga dhaliyay 30 daqiiqo kadib waxa umalaysa Arsenal xogay hoos inay u degtay kadibna culays xog la saaray laba goolna laga dhaliyay markii la isku soo noqday ayuu wuxuu keenay midda dadka qarkood waxa isku haysta rigooradii loo dhigay Tottenham sax ma hayn balle buu qodobka dhaxay waa been ahad rigoorada Hunsi Min lama taaban dhulka ku dhacay laakiin garsooraha VR Mason waxba ma sheegi karin taasoo qaladkaas ugu dhig laakiin Arsenal way ka soo naqatay kadib markii la keenay la kaseed iyo Ramsey la keenay ayaa ciyaartii hadan isii bedeshay awooday u shaqteen waa tii markaas ay 3 gool meeshaas dhaliyeen oo bayanga oo laba dhaliyay la kaseed gool aad u fiican banaan ka dhali wiilki kale oo yaraalay asigana Lucas Torreira oo ka dhali good al u fiicano afraad oo la galay oo ka dhali funaanada iska siibay marka Arsenal shorma ayar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay oo weerar ku dhisan oo runaanti soo dhigtay Arsenal marka la eego tan iyo intii uu ka tagay macallinkoodii muddo dheer joogay Wenger wax badan ba iska bedelay wax badan ba iska bedelay waxa u maleysa hadda markii laga kormaray waa Arsenal waa si kala daada jirtay laakiin hadda waxa u maleysa in dib u soo noqotay ay dib u soo xoogaysay runtii oo bayangi waxaan qaba inuu yahay qiyaastada barka sagaalad wadanka ugu fiican inuu hadda tartanka dhalinyasha 10 gool uu leeyahay inta badan dhinaca Arsenal ka dhilisisa laakiin hadii nambarka sagaalad la geeyo waxaan qaba inuu gool badan dhali doono laakiin wadankan waxa aad loo bunbuniya Aguero iyo Harry Kane laakiin kama liito dadkaas oo Jarmalka markuu joogo Dortmund uu dhilay tartanka dhalinyasha uu qaadi jiray dhalinyaro weyn oo Yurub laga yaqaano Manchester City 13 ciyaar oo horyaalka Ingiriiska ilaa hadda lagama adkaan ya elin kala islaada wax yaab la waxay tahay ciyaartaas 5 ciyaartoy oo waaweyn ay ka maqnaayeen oo wala fadhiisi Aguero ku jiro Silva oo ku jiro Mandi oo ka maqnaay De Bruyne oo ka maqnaay haddana waxa u maleysa inay 10 u dhigeen Bournemouth taasna waxa keenay horta farxana waxa dhacwayga hadda 3 koox ayaa waxay 3 bedel oo yaab la sameeyay Liverpool bedelay sameeyay oo Riga kantay guushiyo keenay waxa kale ayadana bedel sameeyay Arsenal waxay kaantay Ramsey iyo Lacazette marka isbeddelku waxba laga arkaa leedahay isbeddelku waxba laga arkaa City laftigeeda waxay kaantay Dalfi iyo waxay kaantay Silva isbeddel weyn ayay kaantay oo hal iyo hal ayadoo laba ayay keenan City way soo noqotay marka gararka qaar ciyaartoyda gadaalka yimaad waxa u maleysa wax weyn inay ku soo kordhiyaan waan garta ugu dambeyntii tobarihii Southampton Mark Hughes sidaan ognahay stock ayaa laga soo raacday sanad ka hor wuxuu u yimid ayagoo dhicir ugu badbaadiyay laakiin sanadkan 14 ciyaar ay ciyaareen 7 kamid waa laga badiyay hal ciyaarna uu badiyay 6 barbar dhacay oo gal marka uma akanin joogaayo Mark Hughes aad iyo aad ma hasan tahay maxamed axmed deesane oo arintaasi noga faalloonaya ciyaaraha inta ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka caawa intaan markaa kulmeyno nabadgelyo